kulanti wacan daawadayaal, halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa run iyo rami. Barnaamijkan run iyo rami waa barnaamij todobaadlaha xilligan oo kale ayaa ka daawataa TV-ga shabeelle. Barnaamijkan run iyo rami alla waxaan ku soo qaadanaa ama aan ku casuunaa dad aan isdhihi karno riyooyinkii ay muddo ay ku riyoonayeen waa u rumoobeen, iyo sidoo kale hamiga mustaqbalka ay leeyihiin iyo waxyaabihii ay ku haminayeen inay u rumoobeen. Barnaamij todobaadkani waxaa marti u ah Ustaad Maxamuud Cukaash Rubani oo ah macalin soomaaliyeed isla markaana ixtiraacay ama alifay drone laba nooc ah, qayb helicopter ah iyo weliba qayb diyaarad ah. Waxa uuna awood u yeeshay in drontaasi ay duusho sida dronta caadiga ah. Asiga ayaa noo falanqayn doono muddadii oo micnaha ay ku qaadatay iyo qaabka uu u ixtiraacay arrintan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa taariikh nololeedkiisa waa kuma Maxamuud Cukaash. Qodobadaas barnaamijka ayaa kugu soo gudbin doonaa iyo wareysigan dheerka. Marka ugu horeysa in kusoo dhawo ustaadi barnaamijka run iyo rami. Maasha allah, bismillah, ugu horeyn waxaa mahad ballaarin iska leh subxaana watacaala anagana keena koonkan lagana dhiido muslimiinaad ugu faraxsannahay. Marka xiga waxaa mahad ballaarin iska leh qabanqaabayaasha barnaamijka TV-ga shabeelle, gaar ahaan Cabdicasiis Cali Guuleed iyo farsam yaqaanka cameramanka barnaamijka waan ku dhawaaya run iyo hami. Aad baan u garatay ustaad Maxamuud Cukaash Rubani. Marka hore dad badan way ku yaqaanaan, waan filayaa in badan oo dhan caalamka joogto, kuwa dalka Soomaaliya jooga oo shaashad TV-ga shabeelle kaa daawanaya, aqoon badan kuuma laha. Marka adoo soo koobay taarnooleedkaagi, halkii aad ku dhalatay, xilligaa dhalatay, taarnooleedka dhanka waxbarashada, bal si kooban. Runtii aad iyo aad umaadsan tahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Runtii aniga horta waxaan ahay qof Soomaali ah, Muslim ah, waxaan ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, gurigii laga dhalay la hadda aan deganahay. Maasha allah, alxamdulilah. Waxbarashada qaybta dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay Waaberi cusub ee degmada Waaberi ku yaalo, ee hadda loo bixiyay Abu Xaniifa aan kusoo qaatay. Dugsiga sarna waxaan kusoo qaatay Raabi Ugaas, alxamdulilah. Jaamacadda waxaan ka baxay 2011 Muqdisho University, qaybtaan ka bartay Business Administration-ka, Public Administration-kana waxaan ka bartay sidoo kale 2016-2017 waxaan ka bartay Jaamacadda Darussalaam, Dawr Xigma sidoo kale IT 2013-2014, maasha allah alxamdulillah. Intaas kadib markii macalim ayaan ku biiray oo iskuul Iqraldha ayaan furay oo hal qol ah, qolalkii waan badiyey waxbarashadii marka adiga meeshaas aan kasii waday. Kadib waxay igu soo dhalatay maasha allah inaan baashaan oo teknolojiyada inaan xoogaa wax ka fiirfiiriyo. Marka inta badan qofka markoo yaryah oo kale ama caruurtooyo oo kale ilmaha waxaan aragnaa in micnaha ay waxyaaba ay sameeyaan. Adiga intaad weydan ka hor oo cayareed maxaa sameyn jirta kuma bian jirtay? Wallahi xilliyadii horta oo fasax ah oo dugsiga qur-aanka fasax oo aan ka ahaa Khamiistii oo kale, gelinka dambe iyo Jimcihii oo kale, iyo maalmaha kale caadiga oo laga soo naqad kale oo kale oo dugsiga la iska soo deeyo, waxyaabahan caadiga ilmaha ku ciyaara baabuurtaan afarta logle iyo waxaas iska sameyn jiray. Inta badan qalbidana furfur waan jeclaan jiray, aad aan u jeclaa. Hadda waa ka sii darantahay waan gartay. Marka dad baa isweydiinayaan drontan laba nooc ah, marka ugu horreysa kuu dhalata inaad samayso goormay ahayd? Adiga before 1 year ayay ahayd, hal sano kahor aan isku dayay inaan xoogaa baashaas aan tijaabiyo 2017 ayay ahayd inaan tijaabiyo. Adiga alxamdulillah waa niideeda magu jirin in horta oo hal mar ay baashaan waxaan ilaa 3 bil ka tuugay, horta hal mar lee kora u kacdo iska wareeganaysa waa kiciweys mar wax xulbu waa googooy, wax caag aan googooy haddaan kutusa ayaabe wax xulbu waa googooy waa alultima alxamdulilah. Xafadaasaa markaan ku guuleystay waan soo saar, runtii aadaan ugu farxay alxamdulilah. Ilaahay wadsi aatay xafadaasaa soo saaray, kadib xafad kale isku dayay. Taas hal sano iyo laba bil, hal sano iyo 3 bil igu qaadatay. Laakiin hadda kuu kale haddaan samaynayo
bilatan ugu qaadanayaan waan gartay marka markii ugu horeysay qaabkii u sameeyay maxaa ka samaynay ka soo tabashay oo goreen waxaan ka sameeyay hal halkabtaranka bilaabay oo afar burbeel risle aan ka bilaabay teelkeeda leh oo nasoonays oo nakiisan ka bilaabay marka alxamdulillaah waxaan ka sameeyay halaan oo lagu keenay alaabta finjirko kale alaab lagu keenay oo suufko kala foom kale loo yaqaano kuwaasaan qorqoray diinmooyinkan geliyay berbeliskan u sameeyay receiverkan geliyay remote controlkan uu isticmaalay qawaasaan uu isticmaalay laakiin mararka qaar waxaan googoon jiray printerkan oo warqada lagu daawaa all in one ka live kuwaasaan googoon jiray printerkan googoon jiray marka awood muula inaan qaado marka sababta berbeliska ku xiran waxay ahaayeen kuwa markaas awoodooda aan awood u lahayn inay qaadaan caagga ku xiranna waa caag culaysa marka miisaan miisaana baasha loo baahan yahay ewer dadku ma fahamsan ani hal dhinac haddii wax yar ugu badan yahay baashas ma marqaaqayso hadda laakiin dhibkan ka soo maray alxamdulillah dad fahmi karaan waan gartay markii ugu horeysay sidaas sheegtay sanadii booyna kugu qaadatay marka malaxadihii ay soo martay markuu aa bilowday markii labaad bal noo sharax bal horeen waxaa horta waxaan ku dhibtooday horta baalashaan ku dhibtooday baalasha waxa waaye khayaana ku jirto laakiin ani bilaawa ah khayaanaas ma fahmi karin xilligaas khayaanada ku jirta waxa waaye diinimada ayada way iska wareegataa horta sax waay laakiin probeelarka lagu xiray ku xiran tahay aniga marka ma u fahansaneen caagaan jarjari waa ku xiray caggii markaan ku xiray diinimada way iska wareeganaya wax dhaqaaqaya male hore male gidaal male kor male marka waxaa ku jiri khayaano oo waxaa jirto oo labada dhinaca mid lefta ku xiran iyo mid right ku xiran oo wax yar laisdhaafsiinaya marka dhaafsiintaas yar a waxay sameynaysaa inay markaas hawo ay keento diyaarada ay sidaba waxaa kiciyo hawaa kiciso diyaaradi waxa arkaysaa qaar horoor uroreysa waxa arkaysaa mid kor u kiciso waxaasna khayaanaa ku jirta marka waa ku wareer aan ultimo waa fahmi ugu dambeyntii waa fahmi ina baashaan hawa ay ku kiciso hawadana u baahan tahay xoog ay markaas dhulka ay marka kore ugu qaadi karto marka khayaanadii aan fahmay waxaan u isticmaalay jingsiiraan u isticmaalay wixiiaan kaqaluuciyey probeel rasmi aan ka soo saaray alxamdulillah adda waa markaan ku xiran waa ogahayd inay kiciso waxa waaye probeelris waxaa lalaa diyaaradda allah wax sahlay diyaaradda wax u sahlo inay kor u kacdo ayaa loo yaqaana marka probeelris aa lalaa waa baalasha marka hal baalna way ku kici kartaa laba baalna way ku kici kartaa afar baalna way ku kici kartaa lix baal sideed baal adiga kugu xirantaa marka gadaasaa marka waxaa loo yaqaanaa probeelris aa lalaa waa baalal markaas diyaaraddee leedahay oo dronta ku kiciso hawada marka diyaaradda weyn xataa hadda kiciso hawada la'aanteed ma kici karto marka markii kacdo kale waxay u baahan tahay in la control ama la maamulo qaabkee loo maamulaa marka waxaa cajiib ah markaan koo baranayay markaan kor u kiciyey waxaa awoodi waaye inaa soo celiyo aniga diyaaraddii oo socoto hore u socoto iyo aniga iyo ruudkii gacanta ku hayo oo hore anaa hore usii wadoo minaa bilaawaan ahaa xilligaas baashio gacanta ku hayo ayadii oo socoto aan rab inaa qabto baashi waa control waay waa kadaba orday waa kadaba orday waa qowa iga jabtay markii horeysayeed waa iga jabtay marka kadib alxamdulillah waa alxamay waa runtii waa dhibaato badanaa kasoo maray baasha haddana maka quusana inshaallah inkastoo badana inid jibiyen laakiin maka quusan doono inshaallah marka laga hadlayo drontan inay kacdo keliya qalab kale mku xirta cameroon mku xirta mku xirta bal isku dayday kamerada waxa waaye horta ani baalashaan isticmaalayay baalal waxay ahaayeen oo awood aan lahayn ma qaadi karta marka kamero xataa adiga nuskiilo ma qaadi karto oo awooddeeda ma qaadi karto bas waxay qaadi kartaa oo keliya wax waaye foomkaas aan ku xiray iyo motoriska aan ku xiray lay qaadi kartaa bas kamera aan ku xiray ma qaadi karto waxay ku xirantaha marka inaan helo probeelris xoogaa weyn inaan helo ku xirantahay markaan helo waa qaadi kartaa way qaadi kartaa markaas awooda helay culays ahaan diyaaradda aa samaysay imise kiilo gaaray may kuwa hadda kiilada gaaray may adiga markaan hadda aan qiyaasay adiga tumun oo kale waay waa aad aad u garaamkeeda u yaryahay garaamkeeda macnaa waxaan waaye baalashii weynayaan waaye dad badanaan weydiistay waa igu taageeri waayeen marka laakiin insha allah inaan hela rajeen doona adoolidmo baalasha marka ma qaadaysa ad kamera ma qaadi karto marka labada nooc midda helicopterta iyo midda diyaaradda caadiga ah markii la sameynayo tee fudud helicopterta fudud sababta laguma kaaga baahna ayada caadi bis fadhi bisaa u sameynaysaa waxaa ku xiraysaa halba hal probeerna waa ku xiri kartaa oo hal diinima ah iyo hal diinima oo dibka dambaa
sidoo kale afar diimin oo ku xiri kartaa dibka ma u baahantay bas afar diimin ma ku xiri kartaa agadar kadib si toos xumaati uu kiciisaa laakiin diyaaradda laba qaab u sameeyay inay orodo lugan u sameeyay inay socoto ay kacdo iyo ayadoo taagan inay kacdo marka aniga kow laakiin aan ka tartan ku guuleystay diyaaradda xogaa waa dhib badan tahay laba shaqeyn qaniya luga goolina uu shaqeysiisay ku socoto baalashana goolina uu shaqeysiisay marka marka markii la sameynayo kale meeqay kugu qaadan kartaa halka diyaaradda diyaaradda marka midan droonta hadii la dhaho aniga markii kow waxa waa san iyo xogaa bilowy uu qaatay laakiin hadda may uu qaadanayso wendy uu ku samayn karaa hal malo ku samayn karaa dhinaca kale ma isku dayday in maadaama inta badan dibadda laga keeno diyaaradahan caruurta ay ku cayaaraan oo inta badan qarash badan soomaaliya uga baxo aad inta samaysid wax badan aad suuqa geyso kale oo ganacsi aad u samayso wallahi horta cabdicasiis cali guuleed horta aada umaasta runtii hadalladan oo kale wax waa dhiirigelinaa ka qaada aniga marka qofka saasoo kale ku dhaho oo barnaamijkaas ma samaysa qalabkaas ma soo qaaday oo ku dhaho adiga xoogaa farxadaa ka qaaday dhiirigelinaa ka qaaday aniga hadda maalmaha hore aadan baasha ugu dhiirinaa runtii waxaan arkay shacbaankii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo ramadaanka xiliyada salaada bis aan markaas salaadas aaday inta kale baashaasaan saas u korfirin jiray ayadan aan ku mashquulsanaa gadaalahan dambe markii aan waayey taageer aan waayey waa iska dhaafay waa iska dhigay ma taabtan waaba iska dhigay baydana waa dhaafay labana xabisaad ii samaysan waa iska dhaafay laakiin markii qaarkiisa qof waa idirgina dhaa diyaar samaysay ayee waa maasha allah hambali waxoogaa farxa marka waxaad dhahdaa ma ku noqotaa waxoogaa farxa ma ku noqotaa inkastoo taageero badan dadka aan ka heli waayo isdhahay soomaali taageero badan aa ka heli doontaa laakiin ma helin dhinaca kale adiga marka kooga hore aad samaynaysay ma qof aa uga dayartay qaabkii ku soo indistay inaad samayso waxa waaye horta sideeda wax walba horta waxaa lagu bartaa maseer adiga haddaa maseer leedahay maseer dadka si kale u fahmaan taas ka muuqda waxaan ka wadaa hadda adigoo kale wariyaa tahay qaabka ay wareysanaysaan salaan ka helay waxaan isku dayaa marka qaabkaada kale inaan sameeyo yaan kama seer marka adankaa maseer waa isku dayaa marka qaabkaada kale inaan sameeyo oo nidaamkii qofkaan wareysanaya inaan isku dayo maxaan maseer marka anigu marka waxaan arkay diyaaraddan kiciso soconayso diyaaradan yar bb waayaan marka maxaa ku jira horta qaabkii ku kacdaa waa ku rafaaday waa ku rafaaday alxamdulillah waa keenay mid marka isku dayar waa insha allah anaa sheegi doonaa dhowaad waalidmo marka dadaalkay waa sii socsinaa dowladnimo waan gartay in dhinaca kale marka laga hadlo diyaaraddu inkastoo hadda ay bilow tahay qalabka aa ka samaysay waddanka ma laga heli karaa macna mise waa inta badan qalab dibadda laga keeno badan maya tanaad oo droonka qalabkeeda rasmiga waddanka ma yaalo laakiin tan oo rasmiga dadka raacaan oo dadka raacaan ama iyada ama mid u dhiganto guulisha waa laga helaa waa qaabkii loo oo hadda aniga kule waxaan hamiyey hadwaalidmo inaan sameeyo hal diyaarad oo hal qof qaado one person bis hadda aan hamiyey wixii aan ka sameyn lahayn hadda niiddaan ku haayaa maya mii diyaarsana laakiin niiddaan ku hayaa qarashyar haddaan helo waa soo gadanaa waana sameynaa waxaasna xamara iska yaalaan dalka laga yala ha meel airtime laga raadinaya way yaalaan okay marka marka kuwanbase inta badan waxaa laga helaa dibadda qalab manaa qalabka sbarbarsk waa la helaa sbarbarska xamar dukaan aan sbarbars loo gada ma jiro balse qalabkan laakiin baabuurtan caadi soconaa iyo laga bixinaa waa la bedelaa waa bedel fabrication lagu sameynaa bedeli karaa waagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka run iyo hami oo toddobaadkan uu marti inagu yahay ustaad maxamuud cukaash hubaani oo ah hal abuure soomaaliyeed isla markaana hal abuuray laba nooc oo diyaaradaha droniska loo yaqaano mid helicopter ah iyo mid diyaaradda caadiga ah qaabkeeda marka waan gartay rubaani marka laga soo tago samaynta diyaaraddan iyo qalabka aad samaysay ma jiraan hibo kale aad leedahay waxyaabo kale aad samayso ixtiraam hadda diyaarad tan hadda droon oo iska caadi oo rimuudku shaqaynayso ahaa hadda marka waxaan isdhahay samey hal markaasi diyaarad yar oo hal qof qaado oo dhab ah dhab u biibto oo aniga aa saaranahay inaan sameeyo taasaa niideeda ku jirtay marka qalabkeed intaan ka helayad waxaan kasoo horumari rabaa brogram kale oo caadi ah oo laba qof isticmaalayo hadwaalidmo oo laakiin ayagna rumuuda ku shaqaynayaan diyaaraddoo kale xaggay iska taagan tahay qof intuu taagan yahay labadooday ku tartamaan kan inuu diyaaradda u diida inay socoto kan inuu diyaaradda u ogolaada inay socoto oo ay xarooto kan inuu u diido diyaaradda inay xarooto brogramkaasaa marka hadda
aan qalabka waa diyaari waa haystaa hadda diinimooyinka waa haystaa remootada batteriyada kulli qaabka u sameyn naqshada maskaxdan ku haystaa taasaan rabaa mar dhow inaan sameeyo oo inshaallah nigu casiimo horta waxaan rabaa inaan aad nigu maad celiyo horta runtii sida wanaagsan aad igu soo dhaweysan horta t v ga runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin waana ku farxay runtii gacan furan igu soo dhaweyseen aad iyo aad waa ku mahadsantihiin marka in noocan aad dambaada tiraacayso waa in qaab game camal wada diyaaraddii haa game oo kale waaye dee mana isku xirna diyaaradda iyo remuutka ma isku xirna miiska iyo remuutkana ma isku xirna shaqsi shaqsi waaye irid waxaan samayn rabaa marka terminalska caadi aad diyaaradda ku xirwanayso oo ninkan kale shaqo kuleh adi qaab markaas game oo kale waaye laakiin qofka markuu arko maskaxda ma ogolaanayso oo muxsnaa ama macquul maase qaabkan loo keenay wax fiila kuma xirna diyaaraddii xaggay iska taagan tahay kan diyaaraddu inay kacdo diidaa tan kanna wuxuu ogolaana diyaaradda inay kacdo mana wad kar taamana ku socdo taamka ku dhaco marka insha allah dowladmo saa i ixtiraamteena insha allah nigu ixtiraami doonaa anigana dowladmo waata aada mahadsan tahay qaabka macnaha aad barnaamijkan ugala qayb qaadaysa dhinaca kale marka laga hadlayo marka ma jiro hibo kale waxyaabo kale aad leedahay marka lasoo tago saa ii sheegtayna maxaan waa tahay waxyaabo kale oo aad samayso oo aad samayn jirta amba aad samayso oo kale marka laga soo tago diyaaraddan iyo qaabka wallah hadda aniga horta aniga hibadeeda rasmiya horta macalim waay anigoo yara macalimada soo bilaabay ilaa haddana marka macalin ahay an macalimada runtii aad u jeclaa oo hataa ii diidi inaan cunto cuna ii diiday marka macalimada aad ujecla hibadeeda macalim waa aniga oo kale ha marka hore adiga ma ku haminaysa inaad diyaarad aad samayn doonto mkaa yareen maya runtii ma ku haminaynin laakiin aadan u jecla waxyaabaas inaan iska sameeyo waxyaaba caadigaan iska furfuri jiray oo qalabyadan shukaatoladaan iska furfuri jiray waa iska firfirinaya waxyaabaas waa laakiin misdhaynin mara mar unaad diyaarad sameyne oo kor u kacay misdhaynin maya waan gartay hadda labada diyaarad weli ma jirtaa qof ku soo weydiistay oo waa kaa ibsan aa ku dhahay ama la dhaca oo kale ma jira hadda maya weli ma arkin weli midaan shirkadda hormuud ku sameeyey marka kolley magaceeda kow markaan sameynaya waa anaa minaa la jeclaaday oo maray asxaan ii sameeyeenoo booray ii sameeyeen iskuulka markaan ku furay booray ii sameeyeen markaan diyaaraddan sameeyey ayagoo ii weydiinin oo cidna aan la tashanin aan magacooda aan sii markaan u saaray laakiin hadda cid markaas ila soo xiriirtay ama oo idhahday diyaaradda baa kaa gadanaynaa ama ma jirin magaca ayaga waan gartay inaad amaadsan tahay dhinaca kale marka laga hadlayo inta badan aisha macalin aad tahay yes markii aad faraaqa hayso kale maxaa ku madadaalata waxa waaye horta fasalna waa galaa oo markaan fursad tahay maalmahan waa iska joojimaan markaan yar wax yar aan fursad helo waxaan sameynahay baashaana isku dayay inaan sameeyo laakiin gadaalaan dambe waa joojiyo hadda waxaan iska diyaarisa casharadaan iska diyaarsadaa ardayda maalinta kale aan siinaa iyo waxyaabaas iska diyaarsadaa hole kale hadda oo barnaamijkan kale ma qabto mustaqbalka maxaa rajeyna hamigaagu runtii horta mustaqbalka haddu waalidmo waxaan aad u rabaa inaan muqdisho ka sameyno haddu waalidmo meel oo teknolojiyada marka ardayda ay ku bartaan oo markaasi si wadamadan kale hadda ay soo saaraan diyaaradahan yaryar duulaayo iyo baabuurtan yaroo soconaayo ee soo saaraan inaan soo saarno aan muqdisho ka furno aan rajeynaynaa rajo le waay marka wax hadda oo meel lagu ogiyaan far lagu hayo ma aha laakiin taasaan rajeynaynaa insha allah in barnaamijkaasi baabuurtan oo kale oo halaabeen oo kale waxay o kale laga samayn karaa mootooyinkan halaabay oo kale wax kale laga samayn karaa wax badanaa la bedeli karaa marka inaan barnaamijtaasoo kale marka inaan sameyno teknolojiyada inaan sameyno aad rajeynaa ani kaligeygi miyi dad kale oo waa arkay oo baalasha diyaarada sameynaya waa arkay oo ayna hamiyad tahay sameynaya dadaa xataa waxa arkay oo diyaaradaas horteeda sameynaya laakiin u samaysa ma weysi oo u kici weysi aa jira na arkay hadda kuwa waxaa jira diyaarad sameeyey dhalinyaro badan oo diyaar soconayso baabuurka camal bas qaabka diyaaradu samaysan balse aan duuli karin sax waa aragnay kuwa baabuur sameeyey kuwa taangey sameeyo si fiican marka intiina inta aad weli isku dayday inaa inta israarsataan oo kale isku imaadaan wallahi taasaan aad u jeclahay waxaan aad u jeclahay oo weli xataa maraan codsaday haddana codsanaynaa in dadkaas kale oo farsamadan yaqaano iyo aniga iyo dadka kale in hal mar hal meel iskula keeno la dhaho warhaye wax ma qaban kartiin waxbaa soo bandhigteen anaga lacag ataa fartii aa nagala saarin qalabka ubaahanna bes hanoola gado qalabkaasaan ubaahanna qalabkaasaan ubaahanna qalabkaasaan ubaahanna hanoola gado hadda wax soo saari weyn anagaabo ninkii waa u dhaho asaa laygura sugaa malino anagaa digi doonne horta hanoolu tijaabi baanag waxaa inay bood naga tahay inaru naga tahay la arko
هنلا تجاوي يركز كلا تسيين قل مدوك جوجو ودي ذا لسجنة ويل كلا الشيء جاي سجنة صدق كلا أنا جو هرتا بكرون تلاقي الله يو إله سبحانه وتعالى هدان كاشنو هرتا واحد أنا جاي سمين كرنا مال واسمين كرنا هدا بس كدينو واسمين كرنا أنا جون قلب وين هيسنن سمين كنا قلب وين هو هيسنن أنا سمين كرنا بونا دلوا بدل كيسايل ترابونا وعيك مصبارة دب قلة يوم كبوجينا فيري هاي وحن وعي باشي كلا وحلو وجونا وعي إذا نسكنتي حسب منا من شارع سوقت من شرطة وجونا من عريني بقلنا وحلو وبهنا باشي كلا نستعمله وأنا سمست وحي واقع أنت واحد كلا لقيه لايو بس دوتك وحيس لي إن مركب حلا سمينا عالم ك سكول لي جام هذا لو صباحا وشذي قبان أو سميان عزيز أنت سمهيسن قابك يكون صورتك الشبر صرت كده ما يسوى يقابك أسمى صحر أنت عم بند تذكر شرحت إن وحاجر هرتا قصة من ما أهر إن أوصل بهذه الجامعة أنا رجع جامعة أصل لكن جامعة فرسمك من سبيحين وحاجرا قفا بحر كيسا مركو حوجا سوي نادو دكس القرآن لما جينا إلهي سبحانه وتعالى يبان وحوسينا قرآن كم عمق آخر يوم قفا أركيسا سكول لما جينا حركة سهيب أن إلى أصيف الصومالي إنه قرأ كل ما جينا الصومالي هو قرأ وحسن وحكاك شيء كان قف إيه شيء كمان أنا إيش هذا صار يا أركي قف أن كل لجينا أوفر الصومالي قرأ قف أن القرآن لجينا القرآن كي آخرنا مرك إلهي أود دي سواي مرك كم حرنا إن تكسب بهذا لكن وبهنا أنا جا أكون كل إرادة وبهنا وبهنا لما يصير أيضا وبهنا لكن هذا أنا جا مرك أساسا ما شاء الله الحمد لله و هذا هذه تنتظر زي ما قصنا كرنا محمد هان على دي العلاهات انتلو وضو وفضل وجي وقاد كل قصنا دي عرضها مع بابورتك اللي بتسلها مع ما شاء الله سؤالاته في عنوان سؤالاته في عنوان وحكوا همين وانجعله وين صح وصومالي ومركز وحياه بضن اسك بدل لها وحياه بضن اسك بدل لها رنتي وحياه بضن ودي بدل وتجاي ما لو تجلين فرصة ما استطعنا صبرنا وحن كسر علنا الدل كنا كسر علنا حتى قسم ما يدي بدأ نحدي الدل كنا بريمش كسر نول كنا حتى بضنا الديار وربا بضنا حياة بكل إسكاي مشغول لاين ويسك الدل لاين بريمش كان يوم مشغول لاين رنتي كان وقت بضنا وبيعي وعركسة إن إيه وين يكون بري وهمين يكون نقطه أو صلاة ده أدي أسون قط صلاة ده أدي أسون قط أو السجل أود ذلك واحد كلام يكون مشغول فرصة كلام بيلز السجل أنا يكون مشغول ذلك وحتى لو جرت حضنا وح إلى أود ديسا maalin ba maalin ku xigto waxa maskaxdi ku soo dhacay maalin ba maalin ku xigto waxa maskaxdi ku soo dhacay oo asnaa masameen kartid anaba yaabay wax kala ku soo dhacay tiyan samena tokal kasi qadta maskaxdi ku soo dhacay tokal kasi qadta maskaxdi ku soo dhacay ilaa awdiis saasoo ah marka waxa badan aan sidaa masameen kartid aan marka aan haminay anaad haminay marka runtii adan garab helno waa laga yaaba inaan waxa kala aan sameeyo insha Allah waa taay daawadiyal ee qaybii ugu dambeeyay barnaamijka in run iyo hami ayaan soo gaarnay ee ugu dambeyntii ee maxmuud marka aad eegto in dalka dowladu leeyahay ee in ka sabab uu soo kabanayo ee hadii maxabaaq u jeedin leh dowladdu ah maadaama nin aqoon leh macallin ah iskuul isla markaana jaamac soo dhameeyay haddana macnaa hal abuur ee fikir urin cusub oo macnaa waxyaabo badan oo dalka aan hore looga aqoonaa sameeyay oo intina saa sheegtay hore oo tilmaamtay in loo baahan yahay in la mideeyo kan inta isku wuxuu kale marka maxaa cabsan leedahay een waxaan cusaneynaa ee dowladda kaliya ma qof kasto markaas awood u leh inuu sameeyo ilaahay awood iska leh inuu markaas noo furo meel workshop ah oo markaas qalabyadan u baahanahay ee noo dhigan taasan cusaneynaa si markaas wax oo tajabala oo la taaban karo aan u sameeyno waxa laga yaaba xataa marka qalabkaas aan helno wax wili aan adduunka laga sameeyin oo markaas anagaan alifeyno inaan sameeyna laga yaaba xataa oo aan wili inventing lagu sameeyin anaga inaan markaa inventing gareyno aan laga yaaba marka waxaan u sameeynaa inay markaas qalabkaas workshopkaas noo furan qalabkaasna aan ogaadaan adiga marka laga soo toogeyna warbaahinta aad la hadasho ma jirtaa inta wixii qalabkii aad ma suuq aagaysay oo dadka aad u artisto ma jiraa سوق ماي ماي ولي ولي مسمينين حقا أنا هادنا وهو بلاوان أن أها بلاوان لا هذا ولي أنسي أهاي قلب بيدي بدنا أو دير أن دير قليل لهين مهلين ومركا ما هي السنين مركا قلب بيدا أدي هل كم بيدا حتى أهله وصوب بني كرا وعصوب بني كرا حتى أدي هو هذا تي في جاد كل حجرو أنا هو حفظ ديال الجوجو أنا هو حسمينس حقا كشيء وكله عبد العزيز على قوله ده مركز ساقو جرو برامج كاسا ساقو جرو إنه كده أنا حابب ده الجو
oo aanu guriga joogo inta kilometir jirtan jaad TV waa kana meesha ku taalo meeshan joogno waa kana intaas musaaf u jirtan soo dira adigina ma arki kartid 25 mitir aan hawada u dira ma arki kartid markaa adi laakiin aan waa ku arki karaa meesha aad fiir markaas aad markaa waa asna la sameyn karaa laakiin waxa ku xiran tahay in qarashaadka la helo qalabkeedan la helo markaa wili mufudo inaad sameyso waa la sameyn laakiin wixii qalabkii la hayn hada ma yaala xamar ma ما له هلي كرو حمر ميالو لكن تشاينا ولا جه هلا تشاينا ولا جه هلا مرك إن عادي مك قلب كأنت بدنا أكين أمنا أتشكتي ما علمي أت بارتي وأسوق أتمية مس واحد أنا أتقوى ماي ماي وابار بتجاوبني ولي لكن واباريو واوجاي وعندنا وانا أخرستا عشرة الناس ودك سدا يا رد أنا ضدك قاعد وكل هذا إلى ذي ذا نقول شيكرا haddii dig weeso dig weesan ku sheegi kara haddii leex weeso sabti leex weesan ku sheegi kara haddii kic weeso sabti kic weeso wax isoo waa inay kacdo waxaasna ku sheegi kara lugaha iska caadi lugaha ayaga shaqada qabtaan maxaa waa lugaha dhan waa marka dhulka ay joogtay shaqada qabtaan mar haday kacdo shaqo ma qaban karaan marka dadka badankood wax waa aniga kamid xataa diyaarad markay mareys waska fiirinaa ilaan waa fiirinaa wax ma ku ogeyn haddii leex waxa sheegi kara markay digis wax dijinow waa sheegi kara markay kicis wax kicinow waa sheegi kara markii lixinays waxa lixinow waa sheegi kara laakiin ibra saas uu ka sii jirin waa biibas waa ka fiirinaa bis marka adiga baashaan muddaan ku rafaasanaan fiirna alxamdulillah xoogaa hadda waa waan gartay dadan kula kaftamo noloshaada intaan way wili diyaad ma raacdo may waan gartay laakiin dhaxdeeda dhan iyo qalabyadeeda iyo waxeeda kale dhan waxa waaye internetka aan ka arkaa oo casharada xataa waa soo degsadaa inta cashar aan soo deji inta sabir aan soo deji adaa yaabis marka adiga waxaad aaminsan tahay ama hamigaagu yahay in diyaarad weyn oo ka ayso inaad sameyn karto dad qaadiso hadda hamigeyga hadda hal markii la helo ayaa laba la helaa laba markii la sadex horta hal aan sameeyo halkaas horta aniga kalsooni waan ku qabaa halkaas wili dad waxay dhaheen asxaan oo sameey anagaana saari ana waxaan dhahay anaa korayan inaan ku dhintaa barbaaba dhaabaday anaa korayo anaa wadaayo markaas kadib arag anaa korayo marka insha allah waan rajana insha allah mar dhow adi xiligay naqato ani qarash yar dahel xiligay naqato insha allah baash inaan sameeyo idinka waxaan igaro saad ii caawisan inaan igu caawisan wareysigaas ayigu duubtaan aan igaro balse qof lagu ixtiraam tusaale markii leerkoo kale ninka sameynayay waxaa la sheegaa 99 times oo isku day isku day markii dambe u toostay ha dad badan waxaa jiro aad ninka mooto soo saarta soomaali xidhaadaan macnaha asigii aakhirka dishi magaadi maxataa waa aaminsan tahay macnaha in diyaar markuu saa isku dijaabis may anu waa anoo koray oo wadaya magacii maba dhimanayo be macnaha qofka ugu horey oo soomaali aan qanaabay oo diyaarad asiga gacantiis ku sameeyey oo kor u qaaday kor hadda u qaado haga doontaa diyaarad kor badda u qaado qofkaas abana qanaab baal daabiyan ka galaa marka ay hadda intaad waxaan ku weydiinaa su'aal ah oo meesha laga soo dhex baxday tusaale hadda aad mujdada abarta ma jiraan waxna oo cilmigan ka macnaa aa u reebayso maya wiil ma barin dad hadda aan barin male laakiin iskuulada waa tagay maamulintooda la fariistay waxaan dhahay intaas yaran aqaanaa inta aqaan ardaydiina aydin baro ku shilin maydin ka rabo iskuulkii madiina ku yaalo iskuulkii karan ku yaalo meeshoro ku yaalnado maalin khamiis ama jimcana tagaana waxaan aqaanaan baraa markii aad dhameeyaanne remote-ka iyo receiver-ka iyo probabilities-ka aan siina iyo form-kan siina ayaga imtixaan ugu dhiga oo gurguru aan u qaybina assignment aan ugu dhiba cidii markaas kusoo guuleysatay imtixaankii way ku baastay miigi soo jawaabina marka ilaa hadda ayaga ha anigana marka waxa xoogaa qof kula soo xiriir ma jiraa oo inaa barta rabo ilaa hadda may wili wili hadda arday ama iskuul la soo xiriiri ma jiro ambar laakiin insha allah waa dadaal doonaa haddii waligmo inaan baro aad ugu dambeyn dadku daawanayo oo jecel inay macnaa ay bartaan in xirfadan ama farsamadan gacanta ee diyaaradda maxaad dhihi lahayd macnaa gacmo furnaan kusoo dhaweynayaa ama aniga inta yar aqaanaha iga faa'iideystaan oo iga bartaan ama qofka kale yaqaana ha ka bartaano laakiin waa barnaamij aad u fiican runtii oo waddankeena xataa faa'iido ah waxyaabo badan waxaa jira anaga oo dibadda ka keensano waxaa laga yaabaa inaad dibadda ka keensanin oo anagaa samaysa hadda dhaladan weyna u jeedid afar fiilbisaa ku xiran ayada dhanba afar fiilbisaa ku xiran
مركات فرتيد حديد هذا يا بس وحقو جرو مركا أنا بارتان كانوا وانا مقيا وحيا بدنا حاجات أنا أم بربارينين وبدل كرنا وحنا وبدل كرنا فريق أم فرين وبدل كرنا إذا نو ونود أخاقيس حق لو إيسان كسامي كرنا كسونا غنين إذا أنصارنا أنك سامي سان كرنا مركا أنا بس نقول حرمتها آه we can do أسمان كرنا هذا ما سنتهاي محاكو ليا بدنا أنت نولد أو فرصمضان أنت أنكو جود جري مسا يلا يلا نرشيد نرشادي وفرصة ما ذا وشيء نرشيد وشيء لكن ده كا دعوانا مي أمينا يعني ودي أن تن أو ولي هي كان أركي أو هذا شيء ملنا إني أمينا لكن وهاس كشيء كدهنا تن مركا كو أن بربرت كأها راي تورا أي واحد لو الحمو أو حن سمي أيضا ومركا هاس سفي عن أقولاتي بربرة أها أيضا كل أن عن تن كلو ديبي إلى على ما ذا ويلام gacantan kala u dhiibay waa haya mana deekare gacantina ibuu tan kala waxay ahayd markaas anagu safar ah oo aan la socono aniga hooyadeed ilaa u naxristo habarirteeda iyo dadeeda iyo habarirteeda kale isla socono oo meel safar ah u socono ilaahay awoodiisa waxa daay roob ilaahay awoodiisa in gira hooyadeed waday oo aniga dhashay أنا حاجة وايرة روا داي روبكي أنا يكون كي تي في مجر مثلاً مدري من وسرعني مركا مشان هو كميت كمو مشان كميت صار عنو جين بيو حب حب كوناي إددد وإد مرل بود عيسى أنا مدري عن لكن مرل بود عبي مشان داد لوقة هذانة نال جينت بس هلا وحين هلا جوري أو جينت بس هلا إسلام دقن إسلام تي أقلني هني جو حلو جلي على وين أني فنان ده لو جلي أخلاله، أني فنان ده أخلاله لو جلي، ما ترى إنسان مركب حافظ إما ده على الشيء على ده، أدي فنان ده أخلاله إيه، هل تفكر مو جارين؟ ما قدر، تدخل يا بني. تاسا إيوه يا بني، إيوه حكى له جريء أمرنا إلى إيوه ديسا، هدي أن هميو من العك مل أن كهلو، هدي هميو العك مشوي تلا وكاي، وبحاي وسوق هذانا، هدي العك هميو سانس كاي فدي قفص عضاي إيمانا ويرخ العك تؤسينا. دور مر بشبه لا صوبان دكتي هبدا يولي فرسما ذا إلهي يكو منستي إن محمود إن عكاش إن هذا مصطفى عكاش إن برامش كان روني همي ثقاب كان نوقع قيم قشي وأنا بعد عشان أقول إذا يو عكاش إن أساس إن ما تكلم سلام ما شاء الله عزيز على قولت أدبط ما صنته وأنا كفر حسنا ما شاء الله إنسان خصوصا قبل قبلنا برامش كان روني همي ما شاء الله ما سنبي